wararka ugu dambeeyay Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in golaha wasiirada Itoobiya ay ku dhawaaqeen xaalad degdeg ah oo ah state of emergency, taas oo loo geliyay Itoobiya gabi ahaanba, gaar ahaan magaalada caasimadda Addis Ababa, kadib markii ay ku soo dhawaadeen xoogaga iskaashanaya ee OLA iyo kuwa TPLF oo soo qabsaday magaalooyin istaraatiiji ah oo ku yaalla waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan gobolka Axmaarada sida magaalooyinka Dasiye iyo Kombolcha. Waxaa la sheegayaa in ciidamada TPLF iyo OLA iskaashanaya inay qabsadeen magaalooyin sidoo kale muhiim ah ee ku yaalla gobolka Axmaarada sida magaalada Burka iyo sidoo kale magaalooyin badan oo ku yaalla aaggaas. Waxaa jira dagaal culus oo isaguna ka socda magaalada istaraatiijiga ah ee ku taalla dhinaca canfarta ee lagu magacaabo Mail. Magaaladaas ayaa waxaa mara qadka tareenka Itoobiya ee ka yimaada dhinaca Jabuuti, kaasoo ah waddo marin muhiim ah oo ay u soo maraan shaqnaduhu dowladda Itoobiya, taas oo haddii ay qabsadaan magaalada Mail ciidamada Tigreega inay dabarjab weyn ay ku tahay dowladda Itoobiya, taasoo laga yaabo in ay sidoo kale meesha ka saarto awooddii gobolka canfarta ay ku lahaayeen ciidamada Itoobiya. Arrimo si kastaba ha ahaadeena, waxaa jira warar isu soo taraya oo sheegaya in ciidamada Tigreega iyo kuwa oromada iskaashanaya inay isku diyaarinayaan inay soo qaadaan hilif dagaal oo ku wajahan caasimada Itoobiya ee Addis Ababa, iyadoo dowladda Itoobiya ee goor sii horreysay ku dhawaaqday xaalad degdeg ah uguna baaqday dadka degan magaalada Addis Ababa inay difaacaan magaalada oo ay soo diiwaan geliyaan, taasoo loogu baaqay inay shacabku iska difaacaan Tigreega iyo ciidamada OLA oo iyagu u jira wax ka yar 300 kilomitir magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Magaaladii ugu dambeeyey ee awoodda badnaa ee ay ciidamada Tigreegu ku qabsadeen goobaha istaraatiijiga ah ee Dasiye iyo Kombolcha ayaa waxa ay ku riday jahwareer ciidamada Itoobiya, kuwaasoo u kala firxaday dhammaan goobihii ugu dhowaa halkaasoo ciidamada Tigreegu ay tahay guushii labaad oo ay soo hooyaan kadib markii ciidamada Eritriya iyo kuwa Itoobiya iskaashanaya ay Tigreegu ka xoreeyeen gobolka Tigreega ayna kula wareegeen caasimadda gobolka Tigree ee Maqale, meesha caalamka ayaa dhegta u taagaysa waxyaabihii ugu dambeeyey ee horumarka iyo arrimaha Itoobiya oo ciidamada Tigreegu ay sameynayaan, iyadoo beesha caalamku ay ugu baaqday ciidamada Tigreegu inay ka baxaan gabi ahaanba gobollada Canfarta iyo Axmaarada, ayna joojiyaan dagaalka ay ku soo qaadeen gobollada Axmaarada, ayna dib uga laabtaan, balse arrintaas ayaysan dhag jalaq u siinin xoogaga Tigreega TPLF ee iyagu sheeganaya inay ka gaareen guulo buuxa, kuwaasoo ku abuurtay dhammaan shucubta Itoobiya ku nool in Itoobiya ay galayso isbeddel aan la saadaali karin. Waxaa kaloo jira iyaguna in xaaladda degdega Itoobiya lagu soo rogay in ay sababi karto in dagaalo xooggan oo looga hortagayo ciidamada Tigreega in ay halkaasi ka dhacaan waa Itoobiya. Walow arrimahaas oo baxaya ay yihiin kuwa aad u laxiif ah, arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli Itoobiya ay ku jirta qalqal siyaasadeed iyo mid dagaal intaba.